meela maanta gobolkan gabadhu waxa kamid ah aan sanaduuq la dhigin oo miigi oo dhan hal sanduuq lama dhigin weesdiis sanduuq waxa gobolka la keenay sanaadiq doorta aanu ku dhiyan leenahay waxa kale leenahay sanaadiq doowu wareegto kulba meel la geeyay iyadoo dhawaan guud ahaan gobolka Gabiile ay ka bilaabmi doonto diwaan gelinta qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka Soomaaliland oo gudiga doorashooyinku ay dhawaan ilaamiyeen ayaa maanta gudiga dabagalka iyo ansixinta gobolnimada Gabiile oo warbaahinta kula hadlay xafiiskooga ayaa guud ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Gabiile ugu baaqay in ay qaataan kaarka codbixinta doorashooyinka iyagoo ku wacyigeliyay kuna adkeeyay bulshada gobolka Gabiile inay ka faa'iideystaan chaansigani waxana mas'uuliyiintaasi hadalladoodii kamid ahaa marna lagu ma xisaabtamayo haddana maanta marka sanaadooda la qaybinayo tirarkii codadka lagu ma xisaabtamayo komishanka qaranka waxaan u leenahay war arintaasi arin meesha leegmaha waxaan u leenahay dadka xaqa loogu qaybiyo cadaaladii xaqna ku shaqeeya waxaan idin ku dardaareynaa in ummada Soomaaliland tiradeeda iyo codbixiyayaasheeda in mar walba lagu xisaabtamo goobaha codbixintu markeesa horeba waa iska yarayd iyadoo iska yarayd bay haddan hadda sii goday oo waxay noqdeen waxaan afka la soo mari karin waxaan u baahanahay haddaba si ayilkana u xeel galaan heegana heego noqoto inaynu guntiga dhiisha iska dhigno oo goobaha yar ee kooban sidaynu dadkeena dhammaantii isku wada gaarsiin lahayn inaan tartamayna gobolayn u tartamayna dhexdeenina u tartamayna degmooyinna u tartamayna guud ahaan degmooyinka gobolka Gabiile iyo gobolka Gabiile waxaan leeyahay meesha doonta joog hadalkaasi markuu ku soo gaaro hadaan qaadan weydo waxa taa qof aan wax ma taraa dhagaxba halkaaga dhaanto la dhigo codkeena oo culays yeesha uu ka awood badan yahay oo uu ka khatarsan yahay sheega caradhuubta la yiraahdo codkeena oo runtii cadadkiisu badan yahay wuxuu annaga naga caawinayaa in aanu xaqa aanu doonayno aanu ku xujeyno cidda xilka haysa iyo cidda wax doonaysaba ama ka socda ee cusub ee ururka sheeganaya ha ahaado ama xukuumadda maanta joogta ee xilka haysaba ha ahaatee oo miigi oo dhan hal sanduuq lama dhigin weesdiis sanduuq waxa gobolka la keenay sideedaa sanduuqna gobolka kuma filna in la noo kordhiyo horta waan codsanan taasi waa tagwashinka ta dadweynaha reer Gabiileena waxaan soo jeedinaynaa waxaan gobolka ku raadsanaynaa tiradeenna waa la ogyahay 100,000 iyo inta ka sarreysa waana maantana waxaan ku haminaynaa inaan noqonno 30,000 ilaa 20,000 inaan diiwaangelino ayaan maantana ku haminaynaa hamigeenu waa inta waxaan leeyahay aabaha iyo hooyada qoyskan ka bilaabe hooyaa boqot diiwaangeliye inta aad dhasheen in diiwaangelinta qaadan waxaan kale leeyahay diiwaangelinta qof waliba ha hubiyo kaarkiisii hore inuu luway iyo inuu haysto oo hadduu luway inuu dib isku diiwaangeliyade haddaad shalay wees diiwaangeliyataad bariis ka dhex weydo maxaad ku dagaalamaysaa waxaan leenahay qolada komishinka kale sanaadiq doorta aanu ku dhiyan leenahay waxa kale leenahay sanaadiq doowu wareegto kulba meel la geeyay xilliyada dambe haddaba bulshada Gabiile waxaan ugu baaqaynaa inay halkii aynu horey taagnayna waynu garanaynaa inaynu intii iyo labilaabkeed gaarsiino hadday miyi iyo magaalo tahay inkastoo ay goobihii nagu yarihiin laakiin haddana inaga bulsho ahaan Gabiile hadday dhalinyar tahay hadday odayaal tahay hadday cuqaal tahay hadday degmooyin tahay inaan dhammaantiin iswada gaarsiino war waxay sheegataba ha weyday bal tiradeenna aynu laba jibaaro tiradeenna aynu laba jibaaro qadiyadan gobollada ka jirta gobolkeena kama shaqaysan filayaa ha ka shaqayso iminka saad la wada socotaan habeenadanba gobollada dee wufuud baa saa isku dhaafaysa kakacay kakacayda la haya inay kaar ka qaataan inaanu iyadana xoojino oo aynu kordhino dowlad iyo shicibba oo hadday noqoto wax weeyaan dadka mutacallimiinta jaamacadaha aqoonyahanada xubnaha wax weeyaan golaha wakiilada ee gobolka Gabiile golaha deegaanka dhammaan inagoo isku duuban wax weeyaan dadkeena ku baraarujino inay qaataan kaarka kariye Nuux Ibraahim telefishinka CBA gobolka Gabiile.